waxaa la rabaa dalkan aada joogtaan abaal buu nagu leeyahay. Dalkaani Turkiya la yiraahdo iyo madaxweynahooda Erdogan, waad ogtihiin markii annaga dalka iyaga dhibaatadu ay ku habsatay, waad ogeydeen iyadoon cidina noo imaanayn, cidina soo galayn, annagoo goodoona oo dadka iyagu xamar lagu dhimanaya iska daa banaankeeda. Erdogan baa ninkii intuu ka soo degay lugaha isku maray baa dadka. Yaa maalintuu yimid oo tegay qaxootigii oo wixii cunnadii keenay ayay ajaanibtii Yurub iyo carabtii maantaasay soo yaaceen oo yimaadeen oo macawamada keeneen. Yaa fiiri awal maxamed maan waaye waxa weeye imitation bay ahayd, ku dayashay ahayd waxay u yimaadeen, jacayl ma ahayn. Waaballa war ninka yani way ku nahaan idwa sarba waxay naxdin bay ku yimaadeen mabeentaybaa saasay ahayd. Marka walaalkay koofida weyna hadda hortaay wa islaamnimada naga dhaxaysa, laakiin maalintay xun tahay. Hadda annaga waa ogtihiin xaqiiqadii waa walaal baan nahay, waa walaalaheen, laakiin waxa naloo quuray oo ay noo galeen reer muxuu aha Turkiya iyo madaxweynahoodu markii uu mucaawimada keenay ee mid yale maxaa lagu xujiyey waxbarashadii ugu horreysay ardadayada in lasoo qaado. Miri kaalkacyaan jooga anigu madaxweynihii galmudugaan ahaa, ee mid yale free baa lagu soo qaaday, yaa wax qoriyaha diyaarada lagu soo daldalay, kulli gobollada dhamaa laga soo qaaday. Kabacdi markii muddo la soo qaaday, kabacdaa la yiri marka hay online ha lagu keeno xagga tartiib tartiib, kabacdi ilaa maaragtay marka arrimahaas yacni waxaa la rabaa fiiri aawe ninkii lahaa deyso oo haloo sheega Turkiya inaan anagu eber ahayn abaan nahayne yaana boote boote ku dari waa mahadsantahay. Inta iyada timid waxaa haysata meelahan jooga qurbaha ka timid waa shakhsiyaad, laakiin maaragtay soomaalinteedba way eber aad iyo aada maaragtay runtii waa mahadcelinhayaa. Waxaan rabaa laakiin dalka iyagu waa dihin yahay, waa dal barwaaqa, waana la gaari doonaa, laakiin markaan xumayn ciddii waxna tartay oo dalka iyaga wax tartay waa inaan taariikhdu hilmaamin. Waana hilmaamin. Marka walaalyaal iyo adeeryaal iyo dhallinyaroy, waxaa la rabaa dalkan inta aad joogtaan dhallinyarada waxaa la barto, ha laga faa'iidaysto, ha laga ganacsado, laakiin ha lagu joogo wanaag iyo niyad sami iyo dhaqan wanaagsan ha lagu joogo. Aniga aad iyo aada